السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توان أحسن ميل الباب جوكتاني يسيك استاذ نولا سعوتان دمان أصحابتك وحرن دنيا توني فوكس ودوا هذا مقال كان وأنا واحد اللي إنه حال الده ودم ده تركيا إيه مريكا إيه حرقوف سو كلا دحقة شيء إيه ده أو أن لجارين إن لبضا سوى دن علاقات كودة أو ضد بدني أو رما سياسة دودون تلال الهاين هدي جو بايدن ويمادو إن أحرر كود حمادة لغيابا حدنا واحد جرتا دعضا أرين تاسي كسو هور مرتي oo labadan bari si weyn warbaahinta bariga dhexe iyo tan reer galbeedka iyo gudaha Turkiga ba aad looga hadalhayo arintaasi waxa ay la xiriirtaa calaqaadka labada wadan Turkiga saad ogeydeen waxa muddooyinka u dambeeyay ama maalmihii la soo dhaafay la laa dad wadanka Turkiga ka soo jeeda oo 13 qof 13 ka qof ee ka soo jeeda wadanka Turkiga miidadkoodi ayaa la helay iyaga oo laga helay gobol Buuraley ah oo ku yaala Iraq laakiin ama gobolka dhinaca wadanka Turkiga xuduuda la soo lale ah Turkiga arintaasii markay dhacday wadanka Mareykanka si aan wanaagsanayn oo san Turkigu ku qancin ayuu arintaas uga hadlay marka arintaas kadib Turkiga waxa uu yeeray safiirka Mareykanka oo fadhiya Ankara waxa ay sidoo kale to safiirka kala hadleen xaaladda guud ee labada dal iyo arrimaha la xiriira hadalkan ka soo yeeray iyo Mareykanku dilka 13 qof ee u dhashay dalkaasi oo u afduubnaa maleeshiyaadka BKK ee ka dagaalama halkaasi iyo qaabka ay dawladda Mareykanku uga hadashay ayay su'aalo ka weydiiyeen madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku eedeeyay Mareykanka in uu taageerayo argagixisada hadalka sida weyn dadku ama warbaahintu ay ciwaanada uga dhiganayeen dhamaan marka aad fiiriso The Washington Post aad fiiriso sidoo kale to Al Sharq Al Awsat oo isaguna ah wargeys afdheer oo Ingiriiska ka soo baxa laakiin aad diirada u saara wadamada Carabta gaar ahaan Saudi Arabia sidoo kale to Arab News oo isagana Imaraadka iyo wadamo kale to Jerusalem Post iyo waliba wargeysyo kale to dhamaantood waxaad moodaa inta badan wargeysyada gudaha ka soo baxa ee Carabta ama wadamadan Carabeed dhexdooda ka soo baxa cadow baad moodaa in ay ku yihiin oo warbaahinta Turkiga waxyaabaha ka soo baxa ama wararka soo baxa dhinaca wanaagsan ugama hadlaan waxay uga hadlaan inta badan dhinaca xun bay uga hadlaan weligoodba negative ka positive ka inta badan in aysan fiirinin baa laga yaabaa taas waxa la leeyahay waa cadaawad guud oo wadanka Turkiga ay u qabaan wadamada muslimiinta ee bariga dhexe ku yaala ee Carbeed ayaa la leeyahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku eedeeyay marka Mareykanka in uu taageerayo argagixiso argagixisada uu Mareykanku taageerayo waa kooxda BKK BKK waxaan ognahay wadamada caalamka Turkiga iyadoo lagu ixtiraamayo amanaytaba in hore heshiis uu jiray lagu wada gaaray kaasi oo ahaa in argagixisay yihiin waa kuwa wadanka Turkiga ka dagaalama laakiin dhinaca iyo Kurdistan iyo Iraq hadii la aado Mareykanku waa uu taageeraa qaarkood oo taageero ayuu siiya Turkigu dilkan 13 qof wuxuu u arkaa in ay dileen 13 BKK inay dishay buu arkaa laakiin waxa sheegatay ama dilkan sheeganaysa kooxda ee Kurdistan oo iyaduna de BKK qayb ka mid ahna ayaa sheeganaya Mareykanku waxa uu sheegay in uu cambaareynayo dilka waa hadii la xaqiijiyo in kooxda BKK ay ka dambeysay dilkaas Turkigu marka wuxuu ka xumaaday in BKK oo argagixiso uu aqoonsan yahay oo Mareykanku dhaho dibka inta la eg ee ay geysteen oo sidaa uga hadlo oo dhaho hadii la cadeeyo lacala inay BKK ka dambeysay waanu cambaareynayna arintaa Turkigu aad buu uga xumaaday dadka arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda marka la fiiriyana de waa arin khalad ah sababtoo ah BKK qaraar laga wada gaaray ayaa jira maadaama ay muddo wadanka Turkiga soo dagaalamayeen dawladda Turkiguna argagixisa ay u aragto Erdogan waxa uu ku tilmaamay hadalka Mareykanka mid jeesjeesa sababtoo ah 13 qof baa laga dilay intaas oo maalmood baa la raadinayay aan intaanan halkan dhaafin Kurdiyiinta Iraq waxay sheegeen ama nimankan Kurdistan in ay ka garab dagaalamayeen ciidamada Turkiga oo ay dagaal ku dhinteen dadkani ayna ahaayeen booliis sidoo kale to ciidamo military ah iyo kuwa u shaqeeya iyo sirdoon oo Turkiga ah inay ahaayeen ba iyagu ku andacoonayaan in ka badan 700 oo qof ayaa waxaa lagu xiray hadaba guud ahaan Turkiga kadib markii dawladdu ay qaaday hawlgal ka dhana kooxda BKK waa wax iska caadi ah
markay BKK wadanka Turkiga taabato ama ba ciidamadiisa ay wax yeesho ama ba dhaqdhaqaaqooda wax laga yar dareemo mar walba waa ay dhici jirtay in intii la qabto dadka jooga gudaha wadanka Turkiga iyo xabsiyada la dhigo oo hawlo kala duwan ay dhacaan oo dawladaha reer galbeedkuna marka ay Turkiga cambaarayaan oo Turkiguna u dhaw waxban idinaga ma kiin gelin argagixisa taageeraysan oo hadalka laakiin in hadda ayaa waxa uu muuqdaa mid xiriirka labada dawladood u keenaya xiriirka labada dawladood carqaladeynaya. Turkigu waxa uu sheegay in 13 qof laga helay god ku yaala gobolka Buuraleyda ah ee wuqooyiga dalka Ciraaq kadib hawlgal ka dhana kooxda Kurdiyiinta ee BKK oo ay halka ka fuliyeen. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Turkiga Halus Akar ayaa waxa uu sheegay in dhammaan meydadka la helay mid mooyeen inta kale ay madaxa kaga taalo rasaas, taasi oo muujinaysa dil toogasho oo dadkaas loo geystay iyo waliba jir dil kale oo loogu daray si xun in loo dilay ayuu Halus Akar sheegaya. Ila dhanka ammaanka ayaa waxa laga soo xigtay in dadka dhintay ay ku jiraan sirdoonka waddanka Turkiga militariga iyo waliba booliska, kuwan Kurdiyiinta oo iyagu layntan sheegtay laftoodu waa ay sheegeen oo waxay dhaheen booliis ee military iyo sirdoon iyo dad la shaqeynaya military ayay isugu jiraan. BKK ayaa website ay leeyihiin waxay si fudud ugu sheegteen in maxaabiista qaar ay ku dhinteen intii ay socdeen isku dhacyadii ay la galeen ciidamada waddanka Turkiga. Haddaba arintan marka aan fiirino, dawladda Turkiga iyo Kurdiyiinta waligood way soo dagaalamayeen muddo soo socotay dagaalka u dhaxeeya dhinacyadan. Dawladda Mareykanka laakiin wax hadda isha lagu hayaa waxa uu yahay dawladda Mareykanku qaabka ugu hadashay iyo Turkigu qaabka uu uga hadlay iyo arintan guud ahaan marka la fiiriyo. Dagaalka ka dhaxeeya labadan kooxda BKK iyo waddanka Turkigu soo jireen wuu ahaa sidoo kale Turkigu Ciraaq gudaheeda ama xuduudaha iyo sidoo kale dhinaca Suuriya intaba uu kula dagaalamay. Gelitaankiisa Suuriya xitaa wuxuu u sababay in koox argagixisa oo BKK uu la jeedo uu la dagaalamayo ayuu waddanka Turkigu arinta lafteeda u sabeeyey. Waxaaba soo dhan marka aad fiiriso qaabka uu Erdogan jeesteeska ku tilmaamay ee ah hadii lacala waa hadiya hadii uu waddanka Turkigu xaqiiqo ay noqoto in dadkaas ay ka laayeen BKK waan cambaarayn doona, arinta aad ay ugu xumaadeen waa arintaas. Dad badan ba waxay leeyihiin marka xiriirka Joe Biden iyo Erdogan oo markii horeba la filayay siyaasad ahaan marka loo fiiriyo Biden waxyaabaha uu ka qabay ee Erdogan in uu xilligan ay arintan uga sii darayso. Laakiin dawladda Turkiga wasiirkeeda gaashaandhigga Halus Akar waxa uu sheegay in 48 dagaalyahan la dilay intii uu socday hawlgal qaatay 4 maalmood waa kii lagu baadigoobayay ee lagu raadinayay dadkan hadda meydadkooda la helo. Iyagu waxay sheegeen dagaalkaasi ku dhinteen oo iska horimaad bayba ku dhinteen. Dawladdu laakiin waxay sheegtay intay hawlgal ku jireen iyagu dadkaas 48 daalayeen. Xaaladda iyo xiisadda halkan ka aloosana waxaad moodaa in ay xilligan culayskeeda leedahay. Laakiin madaxweynaha waddanka Turkiga oo nin aad u nasiib badan siyaasad ahaan marka la fiiriyo ee wadamada walaalihii muslimiinta u heelin lahaana aad moodo in uu cadaawad un kala kulmo oo xitaa warbaahinta aan si wanaagsan looga hadin hadda dhammaan ciwaanada ay soo qaateen wadiyaabaysa warbaahinta gudaha waddanka ee wadamada carabta ka soo baxa ama dibadda ha lagu qoro oo Ingiriiska iyo Mareykanka ha lagu qoro amaba carabta dhexdeeda ha lagu qore dhammaantood kuwiyan hore u soo xusnay iyo kuwa kaleba siyaabo aan wanaagsanayn ayaa arintan iyada ah uga hadlayaan ee waddanka Turkiga. Marka durbaba waxaa timid in ciidamo Mareykanku u leeyahay Ciraaq gudaheeda ee lagu weeraro oo koox aan hadda ka hor laba aqoonin oo eeraan gacan saar la leh ay sheegtaan iyagana. Marka waxaad moodaa iyaga laftooda culays kaleeto ayaa ku soo baxay sababtoo ah berri waxaa imani anna ma cambaaraynayo adigu cambaarayn weyd argagixisaha loo aqoonsado Soomaa adiguna kuwii shalay aynu u aqoonsanayn baa diiday xitaa inaad cambaarayso. Marka fursado badan baa mar walba u soo baxaad moodaa Erdogan oo la xiriira arrimaha diblomaasiyadda iyo waxyaabaha kala dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo sida aan loo jeclayn iyo sida uu mar walba nasiibkiisa u saacido. Inkastoo dee nin muslima yahay dad muslimiin oo wanaagsan iyo waddan muslim oo wanaagsan uu haysto, haddana cadaawad badan ayuu leeyahay waddanka Turkigu. Laakiin bal waan arki doonaa xurguftan soo kala dhex gashay Mareykanka iyo waddanka Turkiga iyo halka ay ku dambayso. Tan iyo kulanti dambe baada dunida 24 nabadgelyo.